أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند كسود واد ورك دورنا دي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تهي سبسكرايب ساركم بيلك فرود دا ورك يوكو دنبي واد دورنا مجمعا خوض بحساسي اي نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حوك حساسي دا لن يريد اللو قاضي إرتيريا أو الله هدلي في أو إيدا كدمناك شاكي حالات أرققح له أو إلا إمنك أي كجران برنامج كبانديق في أو إيدا أي واحد تضبات كاني لغو سو قاضي قار كميده دالي يردي كل هوري أسكرني ماذا لغو قاضي دال كاسيري تيريا أو حلي قاني وجه يا حالات هاليس أهي خار كميده دالي يرد أسي أو لغو وريستي برنامج كا أي آكا شاكي أي حالات نروليت أو آدو ليدة أو كوهي استحرية هال لغو هايو هال كا قار كود أي كودينتين waxay sheegay in qarkood ay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo dhalinyarada qarkood ay ku inda beeleen halka kuwa kalena aysan helin wax daryeel caafimaad ah isla markaasina ay ilaa iyo hadda la jiifaan xanuuna sababsan kara geeridooda dhalinyarada la wareystay oo cabsi badan ka muuqata ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday oo mar kaliya soo booqday intii ay ku jireen xiriyahaas iyaga oo loogu hanjabay inaysan dhibaatadooda u sheegan karin oo aysan ka warrami karin dhibaatadooda waxay yiraahdeen nolol bini'aadinimo ahay kuma noolin guryaha ayaa nagulu dhistaa beeraha waa falnaa tababar waxaa noogu dambaysay bishii sagaalaad intaas wixii ka dambaysay waana la adoonsadaa ayuu yiri mid ka mid ahay dhalinyarada oo la hadlay v o eda waxay madaxda iyo shacabka soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo gaaro xaaladda halista ay ku haysata dalkaas eritriya oo markii hore loogu qaaday tababar ciidanimo dhinaca kale magaaladee ayay ka dhici doontaa doorashada ugu adag ee baarlamaanka 2021-ka inkasta oo si guud ay sanadkani u adag tahay doorashada xildhibaanimada ee baarlamaanka soomaaliya ayaa haddana waxaa jirta saddex magaalo oo ah kuwa ugu adag ama cabsida weyn laga qabo ee doorashooyinka ay ka dhici doonaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa la aaminsan yahay inay tahay meesha ay ka dhici doonto doorashada ugu adag waxaana laga cabsi qabaa in uu dhii ku daato waxaa ku loolami doona siyaasiyiinta qaarkood hadda ku jira baarlamaanka oo kala jira dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka waxaa u dhexeeya qoorqoor oo labaduba mid la safan karin daruufo badan oo ku gadaaman awgeed magaalada ayaa durba noqotay magaalo ciidan waxaana ku qulqulaya ciidamo ka socda mucaaradka halka sidoo kale ay hore u joogeen ciidanka amar qaata filla soomaaliya qoorqoor ayaa loogu hanjabay in kursigiisa uu ku waayi doono haddii uu boob ku soo saaro musharaxiinta daabacsan filla soomaaliya waxaana ugu hanjabay xildhibaanada habargidir iyo musharaxiinta madaxweyne ee ka soo jeeda galmudug sidoo kale filla soomaaliya ayaa qoorqoor ku cadaadinaysa in aysan soo laaban xildhibaanada mucaaradka ahi ee ka soo jeeda galmudug sida mahad salaad cabdiraxmaan odwa iyo qaar kaloo badan dad badan ayaa aaminsan in dhuusamareeb ay noqon doonto meesha ay ka dhacayso doorashada midda ugu xiisaha badan uguna khatarta badan magaalooyinka garbahaare iyo beledweyne ayaa sidoo kale ah kuwa xigi doono maadaama dad badan ay qabaan in labadan magaalo haddii aan si fiican loo maaraynin ay ka dhici karaan isku dhacyo ka dhasha doorashada inkastoo madaxda hirshabeelle iyo jubbaland ay wadaan olole doorasho loogu soo koobayo min hal magaalo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo loogu hadlayay doorashooyinka gurmadka fatahaadaha iyo xaaladda caabuqa 19 iyadoo la ansixiyey habraaca shaqo siinta dibadda ee shaqaalaha xogsatada soomaaliyeed ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa golaha siiyey warbixin kooban oo ku aadan hirgelinta hannaanka doorashooyinka waxa uuna sheegay in xubnihii guddiyada ee wax ka bedelka lagu soo sameeyey oo ahaa 34 lasoo wada dhammaystiray isagoo xusay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daahfuran iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka soomaaliyeed fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya cali dheere oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka ah waa ninkii ummadda soomaaliya dhibaateeyey oo ah afhayeenka ururka al-shabaab afhayeenka guud ee kooxda al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay xanuunka kansarka ah sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha mudugga ee puntland cabdiladiif muuse nuur sanyare oo sheegay inuu helay xog muhiim ahi guddoomiye sanyare oo war qoraal ay soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook ayaa sheegay in xogo loo kalsoonaan karo oo ay heleen ay ku ogaadeen in xaalad halis ahi uu ku sugan yahay sheekh cali dheere oo muddo fog ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa kooxda al-shabaab islamarkaasina dhibaato xooggan u geysaday malaayiin soomaaliyeed guddoomiyuhu wuxuu kale oo intaasi ku sii diray in afhayeenka uu si xun u haleelay xanuunka kansarka islamarkaasina uu haatan la daalaa dhacayo xaalad aad u adag sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey waxaa bishaaro iyo guul ah dhiiggii ummadda islaamka ahi uu ilaahay ka soo saaray dushooda aakhirana ay sugayso cadaab daran oo looga gudayo wixii dhibaato ay adduunka u geysteen ummadda islaamka ahi ayuu yidhi
على دارة أيا إن مداهي كسوا موقا ورباهين تبالس مجران إلا مدح بنانو حاقي جنكرا حالة دربتاهي وهاتان كسوغا يهي سكستوى إلا يهد مجرتا هذا الرسمي أيو كسوا بحي دينا عال شباب وكو آدن حالة عافي ما دي أفهيين كودا ما دام اللا سو وريي إنو كو دعي كانسر كو كليا سكستوى ها آتي هدي او ننكاسي حنونك او غيريوضو ومد صوماليهد أيا نيفتا كسوا فوق لهد لنا عكال أمر علوس والله دول ديجي قاديد كما دحضا إيو كوا شعب كا إيما غالد مقدشو قدوميها قبل كبنادر أيا أمر علوس كو سور رغي دمان قاديد كا كدح شقيا ما غالد مقدشا إيو كوا سيدا قار كا أهي لول ليا هاي إيه لغو دحواتا قدها عاسي مدى تاليس كا عيد مدى إلالة ودوين كا إترافي كدا إيه قبل كبنادر أيا فراي إن قاديد كا كوا قار كا لول ليا هاي إيو كوا ما دحضا أي واتا إن لو سمين يو شرعيق قاديد كا سيدا بوغ يا قونسيق درول نمو بشار أبشر جيد التليها عيدان كيلالة ودوين كا اترافي كدا قبل كبنادر ايا شيغا ان ارنتاني اي اسمين ايان سيدي كور اوغو قادي لها ايان امان كعاسي مدى ايا بدقبك ودامارستا سيدو كالوحا وحسي ان اوغر شاي سانتا هاي ان ودوين كا مغالد مقدشا اي كينان عيدا مديرا داهي او حرفت اوليه مارستا ودوين كا او مدوين كي دمبي اي شلالكا كسو بدن ايان تليها ايا اوغو دمبين تي وحاو شيغا ان شلالكا قاديد كا اي كسو بتين مغالد مقدشا اي ساقونا عربكا كواد كي اي ان قفوال باو غاري كود احوات تم قالدا اي كا قادي دونان امتحان سيبو يري لو هوبيو درول نمديسا امركاني ايا وها او كوسو اديا خيلي مغالدا مقدشا عاصمه دالكا لغا دريميو سحمد فرب بدن او دنكا ودمريستا اي اسلام مركاسنا اي خيران يهين ودوينكا مهم اه حلكا كو كلنه او كموقدو بربر اد وين دينا عكل مدحوينها جبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبي او شير غدومينيي كولنكا غلها وزيردا او اه كي اوغو هوريي كديب مغاعابستي غلها حكومتا madaxweynaha ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay shaqadooda u gutaan sida ugu haboon iyadoo wasaarad walba ay xoog saareyso shaqada u gaarka ah isla markaana ay xoojinayso shaqooyinka kala dhexeeya wasaaradaha kale waxa madaxweynuhu u xusay in hufnaanta shaqada ay tahay mid lagu qiimeyn doono wasaarad walba isla markaana isla xisaabtanka iyo dabagalka wasaaradda ay noqon doonto kuwa joogta ah madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray in shaqada shacabka loo hayo ay u baahan tahay dulqaad iyo samir محمد حوينه او هوستا كحريخي ان قف والبا او كاترسان بلشادا اي تهي ان لوغو اديغو حنان هوفن او شاقواناك اي كموقاتو جبا جبادي وحامد حوينه او شاقي ان حكومة عصوبة اي شاقوين با حد له او يالان تاسو باهان ديرانان يددال اد اوين ايو يري dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka